ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya dor abi axmed ayaa waxaa uu qaaday tallaabo gebiy ahaanba si weyn uga nexisay dowladda xamar ee soomaaliya islamarkaana fursad weyn u ah dhanka somalilan oo iyadu ka fakaraysa markan sidii ay u sii hagaajin lahayd xiriirada caalamigaah iyo sidoo kale siyaasadaha arrimaha dibadda dowladda itoobiya ayaana tallaabadan ay qaaday waxay u muuqataa mid ay mar kale gacan diblomaasiyadeed ku siinayso somalilan iyadoo tani ay si weyn rajabeel uga dhigtay soomaaliya raiisul wasaaraha dalka itoobiya docr abi axmed ayaa waxa uu ku casuumay wadankiisa si gaara magaalada arisababah xubno ka tirsan midowda africa oo si gaara oo itoobiya ay ugala hadlayso arrimaheeda diblomaasiyadda ganacsigeeda iyo sidoo kale xiriiradeeda caalamiga raisul wasaaraha itoobiya dr abi axmed ayaa xafiiskiisu waxauu ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muhiim u ah kuwaas oo ay danaynayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan wax kasta oo muujinaya sida ay itoobiya ugu diyaarsan tahay xoojinta siyaasadeeda arrimaha dibadda abi axmed ayaa waxauu sheegay in kulankan uu ku casuumayo wadamo dhowr ah oo kuwa midowda afrika ayna muhiimada gaarka siinayso wadamada geeska africa kulankan waxaa kasoo muuqan doona oo keliya wadamada eritrea kenya iyo sidoo kale eew uganda sadexdaas wadan waxaa helin doona dowlada somalilan oou matali doono madaxweyne muse biixi cabdi madaxweynaha somaliland ayaa la filaya in safar degdeg a uu ku tago magaalada arisababa ee caasimada dalka itoobia waxaana la filayaa inuu qeyb ka noqdo kulamadan wadamada midooda afrika ka tirsan yeelanayaan waxyaabaha muhiimka ah ee kulankan la xiriir ah ayaa waxaa qeyb ka ah in geeska africa dowladaha eritareya uganda iyo kenya oo keliya ay kasoo muuqan doonaan kulankan waxaan ka qeybgeli doonin soomaaliya jibuuti sudan soudh sudan iyo wadamo kale waxaana dhammaanba itoobiya ay indhaha ka laabatay wadamadaas waxaase kasoo muuqan doona madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaa sidoo kale jiri doona wadamo kala duwan oo midowda afrika ka tirsan oo si toosa uga soo muuqan doona kulankan islamarkaana dirada saari doona arimaha kala duwan ee horumarka muujinaya iyo sidoo kale kubcinta dhaqaalaha somalilan iyadoo tani ay si dhab ah bannaanka usoo dhigayso in lagu jiro xili iyo waqhti ay tahay in somalilan ay xiriirkeeda diblomaasiyeed sii hagaajiso markaa laga tago in kulankan ay ka qaybgeli doonaan waddamo afrikaana oo la aqoonsan yahay waxaa ahmiyad gaara usii yeelaya inuu ka dhici doono magaalada arisababa oo ah xarunta midooda afrika waxaa kale ee shirkan dhadhanka muhiimka usii yeelaya ayaa waxay tahay in uu ka dhici doono gudaha xarunta midowda afrika ay ku shiraan waxaana ka qaybgeli doona maalinta ugu dambeysa shirkan oo saddex maalmood noqon doona xubno saraakiil iyo sidoo kale diblomaasiyiin reer galbeed a kuwaasoo itoobiya ay danaynayso in si toosa ay u dhegeystaan dooda aqoonsiga somalilan oou halkaas la tegi doono madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi xogaha dhuuxa wararku u helay waxay tibaaxayaan in madaxweyne muuse biixi cabdi kulankan ay ku wehelin doonaan wasiirka arrimaha dibadda wasiirka maalgashiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ciise keyd iyo sidoo kale wasiirka maalgashiga sacad cali shire iyo maxamed kaahin wasiirka arrimaha gudaha somalilan ayaa waxay si toosa usoo bandhigi doonaan qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda kulmiye iyo sidoo kale dalabka shacabka reer somalilan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa doorashada somalilan ee madaxtinimada iyo qaabka axsaabta ah ee ay u qabsoomayso hanaanka dimuquraadiyadda hanaqaaday ee somalilan habka bulshadu ay inta badan u codayneyso iyo sidoo kale horumarkaa laga sameeyey nabadgelyada dhaqaalaha kala dambeynta iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha xuriyadul qowlka iyo sidoo kale u hogaansamidda shuruucda ayaa noqonaya waxa ugu badan ee loo soo bandhigi doono wadamada reer galbeedka oo si weyn u daneeya arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxaana tani ay ka dhigan tahay in somalilan ay kaga horreyso dhammaanba wadamada kala duwan ee ka qayb gelaya shirkan waxa keliya ee kula loolami kara ama dowladda keliya ee dhanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ka soo agdhowaan karta waa dowladda kenya taas ayaana waxay muujinaysaa in siyaasiyiintan iyo sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka ay si weyn ugu qanci doonaan qorshaha somalilan arrintan waxay fursad weyn u tahay siyaasiyiinta kala duwan ee reer somalilan iyo sidoo kale shacabweynaha reer somaalila waxay sidoo kale fursad muhiima u tahay madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee kulmiye waxaa mar kale ay ka dhigan tahay in boorka laga jafayo ictiraafka iyo aqoonsiga somalilan iyadoo tani ay muujinayso guulaha muhiimka ah ee ay gaartay somalilan waxay mar kale wadna xanuun ku tahay dowlada xamar iyo sidoo kale maamulka soomaaliya oo iyagu si walba uga soo horjeeda horumarka baaxada leh e ay samaynyso dowlada somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi oo arimaha sarbebayana waxaudhowaan sheegay ina ka qaybgeli doonaan kulamo caalamia wliba waxau yii hadda waxyaab yaryar ay dhanka soomalia ka qaylinayaan balse markaaan qaadno tilaabooyinka waxkoolka waxay unoqondoonta mid wadnaha jarta islamarkaana ka yaabisa ka nixisa oo ay gebi ahaanba ka shallaayaan dagaalka siyaasadeed iyo midka ganacsi ee ay la galayaan somalilan guud ahaanba ganacsatada reer somalilan ayaa sidoo kale loogu baaqay iyo warbaahintaba inay taageeraan xukuumadooda oo lagu soo qaaday dagaal ciddiy ku dirira guud ahaanba ganacsiyada waaweyn ee somalilan ayaa si toosa waxa markan isha ay ugu hayaan tallaabooyin ay soomaaliya sheegtay inay qaadayso dhammaan tallaabooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo muujinaya dagaal ciddiya ku dirir ah oo aan waxba layskula harin taasoo ka dhigan in si weyn ay xukuumadda markan dagaalka uga soo gudbay islamarkaana shacabkii iyo ganacsatadii iyo masaakiintii uu soo gaaray madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxa uu sheegay markii ay siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo sidoo kale fagaarayaasha caalamkaba kaga adkaadeen soomaaliya inay dhankeeda bilowday inay beegsato ganacsatada reer somalilan iyo dadkii shacabka ahaa waxa uu ugu baaqay shacabku inay dowladdooda garab istaagaan iyadoo oo ay dhinac uga soo wada jeestaan soomaaliyana ay ka dhigan tahay guul weyn oo la gaaray islamarkaana taas ay keeni doonto inaysan dhinacyadaas wax saameyna ku yeelan guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee hor yaalla iyadoo arrintan sidoo kale ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ugu ah dhankaas iyo marka la fiiriyo soomaaliya iyadoo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dowladda somalilan ay qaadaysa lagu sheegay mid bulshadaah guud ahaanba ku hadasha afka soomaaliga macno weyn u samaynaysaa maadaama somalilan oo dowlad qaangaara noqota ay ka dhigan tahay dowlad afka soomaaliga ku hadasha oo soomaali ah oo geeska afrika ka curatay islamarkaana awood kusoo kordhinaysa balse dhinaxyo kala duwan oo qabyaaladdu madax martay iyo kooxa nacfi gaara raadinaya oo dowladda xamar la shaqeeya ayaa waxay isku dayayaan in mar walba ay curyaamiyaan somalilan iyo korokoceeda sidoo kalena ay meesha ka saaraan dawladnimadeeda taase waxay u muuqataa inay tahay fashil iyo sidoo kale ceeb ay kala kulmayaan dhanka somalilan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan ayaa waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan ganacsatada reer somalilan islamarkaana ay isku dayayaan in marba marka ka dambeysa ay ku xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan iyadoo tani ay tahay midda ugu habboon ee diiradda la saarayo dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi ammaano allah